magacaga ii sheeg. Cabdiruus Xuseen Xirsi. Cabdiruus, halkan maxaad u timid dabcan dugsiga sare? Waxaan u imid codeeyo. Haye. Codkayga dhiibtaa. Haye. Waa codeeyo. Waa codeysay dabcan, waxa tahay nin da'a misna baahiyaha gaarka leh. See kugu surto gashay inaad ururkaad u baahnaad u codeysay? Ururka meel urur kasta wakiil baa u joogaa. Haye. wakiilka wakiil ayaa ka caawiyay qoraalkii iyo inaad urur codeysid maadaama aadan indhaha ka arkay. Tee magaalada ku dhashay. Haye. Intaana waa leekahay. Haye. Marka taas ayaa caawisay marka. Shaqaalaha dabcan jooga, shaqaalihii doorashada jooga, markii aad saxiixaysay ama ururka dooranaysay, adigu inaad urur dooratay waa dhici karta, laakiin inaad saxiixid waa laga gacansiiyay soo maal. Haa, waa laga gacansiiyay. Haa. Inaad marka codkaaga dhiibatid oo aad adoo baahiyaha gaarka dad kale ka mid ah aad halkan timaadid, waqti soo gelisid, tayn badan qaadatid, maxaa kugu dhiirigeliyey? Waxaa igu dhiirigeliyey maadaama qofkii cod la gaaray, inaan dee qofkii cod noqdo, maanta muwaadin noqdo, baa igu dhiirigelisay. Dowladda hoteel lagu dhisi jiray iyo guryo iyo aad baan uga xumayn. Weliba xitaa habeenka waa ku qarbi jiray mararka qaarkeed. ilaa naga soo furan oran jiray. Maanta waa maanta dad baan nahay cod iyo muwaadilba ah. Codkaagii dhiibanaya. Ururkaan rabaan u dhiibi. Weligaa ma codaysay saan oo kale codkaaga ma u dhiibay? Maya. Kabilaa kama dhicin maanta ka hor. Waa sida. Waa tahay waxaa ku jirta dadka baahiyaha gaarka la ulbaa sidataa sidee u martaa waddooyinka mise waa lagu caawiya? Maya waa mara wadada ilaah bay wada kaligii baa maraa. Ilaah bay wadaa. Anigu boosa 82 sano joogaa. Intaana waa jooga meel lagama bixin. Waxaan samaynaya in la ka soo reyso. Maanta unbay u niyad fiican tahay. Waagi hore waxaan arki jiray adigoo Dhinkalo aad saaxiibad tihiin oo isaguna sidan oo kale dabcan aragga naafo ka ahaa wada socotaan oo firin biyo aad sidataan oo isfaqashaan. Isaguna ma fogo waa meelaha dhow buu jiraa ma fogo isaguna. Waa wada socon jiray saaxiib baan lahayn. Marka waa nool yahay. Marka waa nool yahay codaas u maraya. Marka waa kala maqantiin kaliya booso ma kula maqan lahaa.